الله الرحمن الرحيم رمان مسلمين تعلم كا كارهان موادين الصومالي الملك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله يا مهاد سكاله أنا وذا فرحدة إيه هم بليدة واستان حريص الشدة إلى علنت دنت جود إيوه مدن مدى مسلمين تا. kulan wacano wanaagsan saaxiib ayaal idil ahaantiinba meel walboo joogtaan ku soo dhowaada wararkii u dambeeyey xaalada magaalada laasxaanood shacabka magaalada laascaanood oo sir rasmi ah gacanta ugu dhigay gacan kuhaynta magaalada iyago oo la wareegay dhufaysyadii jabhadda ee sanam iyo mucjisooyin la yaab leh oo lagu arkay xerooyinka laga saaray ciidamada asanam maamulka somalilan oo wada awaabul xoogan iyago oo ciidankii ugu badnaa ku diyaarinaya duleedka magaalada laascaanood si ay mar kale uuaaaaaoddhanka kale dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa hambalyo u soo dirtay shacabka magaalada laascaanood iyagoo oo ku boorisay in dhammaan shacabka odayaasha iyo waxgaradka muujiyaan iskudubnaan waxa ayna wadaa villa soomaaliya qorshe ay ku doonayso in ay ugu gurmato shacabka labada isbuuc ku dagaalamaya dhagaxaanta isla markaana ay ciidammo u dirto halkaasi dhinaca kale madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa ballanqaad layaab leh u sameeyey shacabka magaalada laascaanood haddaba muxuu yahay ballanqaadka uu u sameeyey maxamed cabdulaahi farmaajo shacabka magaalada laascaanood warkeenna ayaad ku maqli doontaan talihii ugu sarreeyey ciidamada maamulka somalilan ee xasuuqa iyo tacadiyada ka waday laascaanood ayaa markii ugu horraysay qol mugdi ah isaga soo duubay muuqaal isago oo sheegay sababta ay uga baxeen magaalada laascaanood taasi oo layaab ku noqotay ummadda soomaaliyeed qodobadaasi <goda> iyo kuwa kalo oo faah-faahsan ayaad warkeenna ku maqli doontaan waxaana barnaamijka qayb igala ah oo stuudiaha igula sugan saaxiibkii wacne oo soo indhainday xaaladihii u dembeeyey e magaalada lasxaanood wacne u ugu horrayn ku soo dhowow barnaamijka bal waxaad noogu horantaa xaaladihii u dembeeyey magaalad lascaanood haatan waa sidee waxa ayna ognahay

ee iyagu u horseeday guushan ballaarhan ee markaasi ay gaadheen dadka deegaanka iyo waliba sidoo kale ciidamada deegaanka oo iyagu markaasi uu halkaa ugu sheegay in guul walba ay haliyeeyeen noocani oo kaleeta ay soo dhiciyaan waa tahay

smaliawaxay sababtay in ay dhintaan dad aadu tira badan sidoo kaleetana dhaawacyadu ay noqdaan kuwo tira beela waa tahay maamulka somalilan waxay wadaan awaabul xooggan iyagoo ciidanka uga badnaa ku diyaarinaya duleedka magaalada laascaanood ma waxay rabaan mar kale in ay dagaal ku soo qaadaan gudaamagadacn maanta guushi weyneyd ay gaadheen shacabka magaaladascaanood waxaa horseeday ciidan gaaraya boqol iyo conton askari oo markaasi u lahaa ninka ganacsatada weyn ama ganacsadaha weyn ee loo yaqaano jabutiyawi oo markaas la arkay inay cidnksmrhu

وحن أقرب حنا يمجال إن أن أترنا شعبك حدوا محيط هاي هذا الكاس كصياري سيابو أقطر شعب أي لبي توم برين كبدن أي حسوقين إسلام أي رصاص للدعية طبعا هذه ما إن واحد طرنين وكسر هذه مجال طبعا قفل بقى الصوماليات أما هودشة الصومال لأنها كسر جدا أما الصومالي كلا شو أما عالم كبا ان وحي كسو دي مغالي عناد وحا لو اقوان ان مركاسي انو ها حاسوق ولا كعا او مركاسي اي كورنا قاقان مضاح مركاسي اسكو تلمامي سيلي جين مضاح صوماليات وحي كسو دي مغالي لاس عناد نوحو ها ولا كعا او الو حاسوق ايا ملو باك يا ايا دور ايا طبان او دل كان داد كان كورنا قان اي قبلان اي سي سي اي مركاسي اهايان داد كودو المن سياسة دهان ايا وليب موقفهان ايا مبدأهان با كودو المن اي قبلان ugu dambeyn sababtay in kow iyo toban maalmoodna si barheedh a ama markaasi si wada jir a ay dadkaasi loo xasuuqaan xasuuqani horey ugama dhicin soomaaliya oo dhan iyo meel ay soomaaliya ku nooshaay marka eleysow xaalada waxaad moodaa in taliyahan soo hadlay ay ahayd mid markaasi uu ku beer laxawsanayo ama markaasi uuu diyaargaroobayo sidii uu mar labaad u xasuuqi lahaa magaalooyin kaleto oo ka baxsan magalada lascanood dhammaanna gobollada a c c dadka ku dhaqan waa inay ka faejignoodaan khatarta iyo weliba sidoo kaleeto xasuuqa ay maleegayaan maamulka musabixi iyo weliba saraakiisha markaasi ay isku heybtai dhinac kale dowladda federaalka soomaaliya dadkan way u soo hambalyeysay shacabka magaalo ascaanood iyago oo weliba la yidhi inay ku boorisay inay isku duubnaan muujiyaan maxay tahay hambalyada ay dowladda federaalka us dirtay iyada oo

حوغا. أي مركز يكون مقونيان إن سك سب دولة فدرالية سومالية دمام بشعب كسومالية يسياسين تي وحجرت كا هم باليو أيه كلا دول شعب كا دقم ذا لاس عنات وأيه أي مركز هالك أي كودين وين تاي أرين مركز لو هم شعب أي مجال لاس دولة فدرالية سومالية جرهن مدحونا جمهورية يطلع إذا إن kuwaasi o iyagu la sheegay ina qayb ka noqon doonaan dadaalada iyo waliba sidoo kaleeto dawlad dismada loo samayn doona sadesi gobal oo markaasi ayagu ka madax banaanaan doono dhammaanba gobolada maamulka puntland iyo waliba sidoo kale dhanka somalilan waxaana la filaya in khaatum isteed mar labaad ay cagaheeda dib ugu istaagt siyaasiyiin yo waxgarad kasoo jeeda deegaanadaasi oo iyagu markaasi dawlada federaalka soomaaliya kulamo la qaatay si hordhacan waaa haatan loo shaaciye in ay dhisteen laba iyo toban xubnood oo markaasi noqondoono gudiga fulinta ama markaasi xubnaha ugu sareeya ee lagala xaajoonayo qaabka loo dhisi doono dawladnimada khaatuma stad ya walibark maamulka puntland yagaaa caoweyn ka muujiy sikata rmgarabambalyaamr udirtay maamulka khatuma stade wa mid markaa dowlada federaalk somaalia lsoodadaa waliba jir siyii hreba g dhaaqaml hore nqoooaiya mrug horeye dlanimadaiywliba sidoo kalee xaaada markaas akaa ka jirto u noqon doono udubdhexaad ina iyaguudhinaca kale maamulka somalilan ayaa markiisi ugu horeysay ka hadlay xaalada magaalada laascaanood iyo sababta ay uga baxeen ciidamadooda gudaha magaalada laascaanood taliska ciidamada maamulka somalilan ayaana faahfaahinno dheeraadah ka bixiyey sababaha ay ciidamada uga baxeen magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sol oo toddobaadkii labaad ka socdo kacdoon shacab oo rabshado xooggan wata mid ka mid so ah saraakiisha ciidamada militariga somalilan oo u warramay warbaahinta ayaa marka hore ka hadlay dil ay ciidankiisu geysteen laascaanood kaasi oo loo geystay nin lagu magacaabi jiray maxamed cali kaas oo ka mid ahaa dadka deegaanka sarkaalkan ayaa tilmaamay in la xidray askartii ka dambaysay faalkaasi islamarkaana maxkamad loo soo taagi doono si looga qaado tallaabo adag oo sharciga waafaqsan sidoo kale waxa uu ka hadlay sababaha ay maanta uga baxeen gudaha magaalada lascaanood waxa uuna sheegay in ay u turayaan dadka shacabka ah si aysan mar kale u dhicin rabshado kale waxaa kale uu intaasi ku daray in ay tixgeliyeen codsiga waxgaradka deegaanka oou sheegay in ay iyagu dalbadeen in ay ka baxaan magaalada si loo qaboojiyo xaaladda taagan isago oo sii hadlayeyna waxa uu soo hadal qaaday maleeshiyaadka deegaanka oo la dagaalamay ciidamada waxa uuna ku tilmaamay inay yihiin dhallinyaro jaalleeyah oo caadifadiqaaday ugu dambayntii waxa uu sargaalkan hoosta ka xariiqay isago oo qol mugdi ah ku jira in ay ka war sugayaan odayaasha iyo waxgaradka deegaanka haddii taladooda la diidana ay ku soo laaban doonaan magaalada laasaaanood magaalada laascaanood ayaa gashay xaaladii ugu darreeyeyd abid kadib markii ay isku dhaceen ciidamada somalilan iyo shacabka ku dhaqan gudaha magaaladaasi kuwaas oo ka carooday dilalka qorshaysan ee aalaaba loo geysto dadka haldoorku u ah bulshada reer sool wacanuw waxaa iska soo dabadhacaysa hambalyada ay siyaasiyiinta ummadda soomaaliyeed u dirayaan shacabka magaalada laascaanood iyo baaq ay u dirayaan maamulka somalilan taasi oo ay shacabku ugu hambalyeenayaan guushii taariikh aheyd ay gaareen iyo sidoo kale in ay maamulka somalilan ka baxaan dhulkan isla markaana shacabkan ay u daayaan ina iyagu ayaho ka tashadaan haddaba dadkaasi soo hambaliyey waxaa ka mid a madaxweynihii hore jamhuuriyadda federaalk soomaliya maxamed bdulahi farmaajo maxay tahay hambalyadu u soo diray

قادي سو دولة فدرالية الصومالية قاب كان مركز مذاحة الصومالية أيسكور رئيسه هنا إنه قبل هذا باديو وضد كان وحي كعبان يان لفيريانا وحي كتوز زي إن الأبي دولة مذا فدرالية الصومالية وجب إهام بكير جلي شن تي السنة وجودن إلا أو يهيم الله شعب بعض محسن دا ان لنت هسا كوسو إن نبرامش هل